isbitaalka manhal ee magaalada burco oo ka mid ah isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada burco isla markaana isbitaalka labaad ee ugu weyn ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa waxa uu eedaamiyay qalinna bilaash isla markaana ay ka faa'iideysanayaan ku dhawaad 500 oo qof oo qalin lagaga sameeyay indhaha agaasimaha guud ee isbitaalka manhal ee magaalada burco Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage ayaa bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo Soomaalida boogu baaqay inay ka faa'iideystaan fursadan uu eedaamiyay isbitaalku agaasimaha oo ka hadlay arrimahaasi waxa uu yiri waxaan ugu baaqaynaa dadka gobolka Togdheer dega iyo waaxigiisaba in la sameeyo doono isbitaalka Manhal Burco uu sameeyo doono qalliin indhood oo bilaash ah oo 500 oo qof ah oo laga bixinayo dawada iyo marka qalliinka labadaba laga bixinayo qof wuxuu buu soo qaadanayaa kaarka dhaqtarka iyo shaybaarka arintaasna waxay bilaabmaysaa bisha labadeeda ilaa marka wiiga gudiisa way soconaysaa 500 intay dhamaanayaan waxay imanaya Dr. Shiine iyo dhakhaatiir la socota waxa kale oo ugu baaqaynaa dadweynaha reer Burco Dr. Maryam ay qalliimadii bilowday iyo daaweyntii kaarkeedina dadweynaha uga dhignay bilaash si marka duruuftan adag ee wasaaradda lagu jiro ay uga soo kabtaan qalliinkii dhagaa iyo cunaa iyo sankuna wuu socdaa Dr. Yasiin baa hawshii wada waxa kale oo socda discountkii ilkaha ee labada dhakhtar ay wadeen Dr. Xayaan iyo Dr. Marka Basil waxaan ku soo dhaweynaynaa dadweynaha reer Burco iyo waaxigiisaba ilaa kelinka shanaad ilaa marka tuulooyinka oo dhan gacmo furan ka faa'iideysa baan leenahay wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV Burco